runtii waxaan jeclaystay maanta inaan kelmad yar ka idhaahdo anigu xiganaya laba wasiir oo habeen dhaweyto ama habeen sare iska daba hadlay oo runtii rag aan aada saaxiibownahay ah aanu isku xumuxo ahaa isku cusban ahayn hadalladoodii oo ka yar muuqatay waxoogaa dhiifihii ka muuqatay ama yacni abuuri kartay abuuri karaysayba yacni waxooga dareena ayaan jeclahay ba inaan kelmad ka idhaahdo. Horta marka hore arrinkan halbuu ka soo bilaabmay su-aashu tahay. Wuxuu ka soo bilaabmay wasiir koore oo runtii aada u duray guddoomiyaha xisbiga wadani oo ku sheegay inuu ku kacay khiyaamo qaran ilaa xadkaa u gaarsiiyey ayaad muddaa markaa hadalku inuu ka soo bilaabmay xoghayaha oo isaguna ka jawaabay oo yidhi dee guddoomiye wax kale muu sheegine wafdigii meesha marayeen reer Norway ayuubuu titlekoodu sheegay. Runtii waxay ahayd haddii muxuu ahaa guddoomiyuhu isagu yidhaahdo wadahadal iyo dib heshiisiin baynu gelaynaa ama waynu wadnaa in la dhaleeceeyo ama wax laga sheega doobabay ahaan lahay, laakiin wuxuu sheegay xubin wafdiya oo titlkeedu caynka yahay. Markaaba titlkeeda ha sheegina baa su-aashu u noqday. Taasaad muddaamakaan laga xumaaday oo si titlkeedii oo runta ahaa loo sheegay ayaad muddaamakaanu hadalku u eeg yahay. Kumee koobnaa halkaas haddii uu ka jawaabay xoghayuhu oo uu sheegay yidhi titlkaasi sidatay dee run ha laga sheego, haddii markaa xoghayaha la beeninayo waxaa idilaynaa xoghayaadu ku dhaadu yuu cirbad gudaysaaye titlkeedu caynkan mu ahayn oo markaa dee si wanaagsan lawaa waxaa casuumay waa dowladda, waxaa u yidhay waa dowladda, dowladda isqaabileen waxbaa lays yidhi markaa laga hadlaabay ahayd. Calaa kulli xaal labadii arrimoodba waxaad moodaa markaa inay wax aad moodo markaa dareen fara badan inay markaa abuureen. Haddii aan siir dul taago wasiir koore Saleeman Cali Koore oo walaalkay ah oon saaxiib nahay hadalkii dambe ee habeenkii ka jeedinaya xafladda, runtii aada iyo aada iyo aada ayaad moodaysay markaa mid cala leh inuu markaa u muujiyey sheegay in uu ku gunno lagu tilmaamay inuu gunno ku joogo oo aanu markaa ku qanacsanayn Somaliland, isla markaa arrinkii ugu gudbiyey Sool Sanaag iyo Buro oo markaad muuse markaa dareen farxiin ah oo dhambaal ah oo dadka halkaa degan loo sheegayo in wadani wax ka sheegay xaasha lilaah wadani wax kama sheegin. Sool iyo Sanaag iyo Burcaba ragga xubnaha dega uu ka soo jeedo koore wanaag iyo kagacayl buu wadan u hayaa. Waxaana daliil u ah sidii hufnaanta lahayd ee ay uga shaqeeyeen siduu guddoomiyaha muxuu ahaa yacni muxuu ahaa golaha wakiilada ugu soo bixi lahaa khaliif isba wuxuu u dhashay de gobollada uu sheegayo ayuu u dhashay. Sidii markaa wadan uga shaqeeyey ee halkan u keenay baad arkaysaa kagacaylka iyo xiisaha ay u hayeen halkaa. Marnaba afkayguna ma gaadho adigayguna ma gaadho haddaanu nahay reer wadani inaan wax ka sheegno gobollada iyo dadka dega iyo kuwa kale ee galbeed degaba, waayo de xusbigu wuxuu baahan yahay kuwa galbeed degana wuu baahan yahay, kuwa bari degana wuu baahan yahay. Marka midnaba inuu reer ahaan wax uga sheego wax xashan ilaah. Laakiin maxaa halkee arrinku sartu ka qorantay? Koore oo wasiirka Saleeman Cali Koore oo arrinkaa aad damaqday ama ay aad iyo aad u damaqday xoghayuhu wuxuu yidhi dad baa ku jooga gunno oo markii ay gunnada waayaan muxuu ahaa yacni yidhaahda kuma qanacsaniba. Taa jawaabteeda waxaan filayaa dee malaha taa qudheedu been abuur malaha ma ahe dee wasiirka isaga hore kelmaddan u yidhi oo afkiisa ayay ka soo muxuu ahaa baxday inuu markaa hore u yidhi anu Soomaalinaadba dee muxuu ahaa kumahorhono ma qasanayn iminkana kumana qanacsani waana ka soo horjeeda dee YouTube-ka laga helaya. Taas markaa raas ayaan iyada waxaa ku dhaafayaa. Runtii Maxamed Kaahin saaxiibkay wasiirka oo aadaan sabqoon haysagana istu taago waxaa dhowr kelmadood ba ka soo qaadanayaa. Waa mid Saleeman uu raali geliyey
حالو سيي إن أنا سجى ملا قد إمبوش هاي إسجى أوكيه ملا قد ما دينه خير كوكسو شيء ده ما ملا قد عاي إسوا ملا ملا قد عاي بوش هاي خرانو يوري أنا كخير كان بقاعدينه سلبان أنا ملا قد ما دينه سوا ملا ملا قد ما دينه لكن وحشروا حقه أمور شجناه هذا ما محمد سواك وحنا ودينا يا أسو أشوف كل يتهاي هذي وحقيو عاي كين يوري بل كم سوق قد ملا قد عاي نقطه walaa maxay taxwakayaha guudna meel ka dhac u noqotay tii taliyaha ciidanka markuu kala aha baran mushahar bay ku joogaano gunay qaadanayna meel ka dhac u noqon way waa su'aale muxuu kanna u reeroobay kaasna u reeroobay waay ummad dan oo ciidan dan oo far joogtay ayaa lagu sheegay maxay 20 sanadood in mushahar bilaash la siinayay oo maxay taas ma ka meel ka dhac wasiir u noqon way ما حد تسوي هو نقطة ما هو مركز دعوة نقطة واحد كلا أو ما هو يعني ما هو سيرك يري ده أنا هبين إربدن أقولين أو كلا أو كسوق هذا واحد سوي دي ما واحد هو كوبان تهاي إرو هذا الكاس ما هو كوبان هاي خضر ما هو كوبان هاي هيك سو شيء ده كوبان هاي يوسع هذا الكاس أما يو يدارين هذا كلا قد قاعدوا خير كأف مجاله malaa umuna jeeda ma arkay maxamed kaahin ma arkay maxaa ku dirmaayo umuna oran yahay rag baan gaaray laakiin hadaan soo qaato labada shakhsi ee gudoomiyaha xoghayaha dadu xoghayuhu maanta aan dagaalka ku jiray maxamed oo inay yar baabuu aha inay yar ku yaan qaxinaya ayaa uu ahaa asagu taasi dadu waa tahay laakiin gudoomiyuhu fagaare la wada joogo ayuu ka cadeeyay oo uu muxuu ha sheegay in أنت أتري كراي أتري أسلم وحي نوشة يا شركي أما بوغاك تيم هاكي محل لواس حين يا محل صوب بنجي إن ويري أنا قلت لك محل شكاني اللي حلاقي يا ركيس لك شكاني أنا قلت أنت كقبت وحي هاي وحي لا صوها الضي لك يا هدراوي أو إي شي جاي نندا وعا أو إندا وحن نقضي أو أبهن نختار نلقيه وحن وتشوى بيبويري miyana doogeen inaan dowladu shaqeeyo safar joogo waan ogahay waan ku soo direeyo isagii iyo laba xukuma mujaahid ba wuu kixiyay oo wuxuu geeyay raashiya waa lagu soo daweeyay wixii loo qab karin loo qabtay su'aashu waxay tahay ninka lagu aaminayo qof dhaawac ah oo mujaahid ah oo dagaalamay halkay u taagan yahay waxa lagu aaminay maxay isaga oo dhaawac ah isaga kaliya ma aha سعيد إن دولك اللي يمها لا مجهد بلا السعودي رجل نكي لجو آمنة ما ننتها إلا لا يربد دون موجلين أي نوعنا هاي نضف ربضان أو باص بوهر لا تجي أو أسنام أها أو وصو محوها وصو جديدية أي نوعنا هاي أنت أنت ناس نوعنا هاي قار ما وحترك النقضي وحي الله قار ما وحترك النقضي وحي الله إلا وحاول نوش يا مجهدين تاني نجا tagay ee masha tagay inay muxuu aha dhaawacoodi iyo waxyeeladoodi uu ka soo geystay taana waxaan leeyahay halka aad leedahay maan la erbadun ma galin xagga reeraha gaari mayne oo reeraha xusiin mayne saacadii reeraha xusiinay weyn soo dhaafnay 49kii bay ahay waxa lagu galay beelaha qaar kood Soomaali weyn bay doonayaan maanta in filmka la ciyaarsiyo oo la xoqo meesha ma taalo dadka kaalayna u arkaan inay reer ahaan u difaacaan ma qurux badna ee baanaga xisbahaan wada hadlayne qolada burca ka hadlaysan waxaan leeyahay reer ahaan oo hadina qolada maanta muxuu aha u tilmaamaysan cid kale waxaan leeyahay reer ahaan markii aanay ka dhigin war markay doorasho timaado ee muxuu aha la doonayo in ummada muxuu aha la kala helo oo arkayso daciifnimada reer kulmiyo arkayeenan meel kala geeyni cudurka maxaa la yimaa fardaha galaha dad meel laga gubo timi bogsanaya ma bogsanayo waxaan leeyahay walaalahay ayuu siirada arinka halka gaarsan xasaasiyad ay ma aha gudoomiyahaana meel ka dhacay ku hadii cid xaalaysay gudoomiyaha cid xaalaysiyo waa isoo teetalkan uu sheegay Soomaali weyn manu sheegin waxna ma oran waxyada kale gifka waxa kamida in la yiri xaflad kaliya hoos ay dhinmeeyaa kamu soo qayb gelin dama YouTube ka indhi buu eegay YouTube ka dadu baara oo dibu dibu raadi oo taariikhada dibu raaca على كل حال وحك سوق بجبيني هذا الكيغا ان لا يا هي ما انت ما تالو ميل حنف لغا ابورا وحي نو تالا فغار بنان ان اسكو يمادو
waxay noo yaalla inaan ummada meel wada jahayno, waxay noo yaalla ummada inaan hadal caafimaad qaba ku wada nahno, laakiin in cudur la abuuro ma qurux badna, in cudur la abuuro ma qurux badna, in gudoomiyaha laga dhacana ma aha, in muxuu ahaa yani cid kale meel laga dhacana ma qurux badna, haddii cid la raali gelinayo ama xaa laga bixinayana dawladdii caynkaas hadalada hore u yiri ayay ahayd maxay inta wax laga yiraahdo oo xaa laga bixiyo detaliyihii dhammaa ciidanka ahaa in ay xataa deera deera hididay lagama soo qaadin, in wax la yeedho dadka lagama soo qaadin, in wax loo geysta lagama soo qaadin, hase yeeshee maxay laga soo qaadeen maxay hadalkii hayaha frame weyn baa la geliyey, arkayaasaa loo dhigay manleyan, yaan la qaabayn, yaan la quraacayn, yaan la galoolayn, yaa jihooyin kale oo aan hadal ku taagnayn aan la gaarsiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta meel aan isku xoqno Soomaaliya, Soomaaliya weyn, Soomaaliya wax ma taagnay, waxay noo yaala waa maxay, waa fagaarahaas, fagaarahaan isku nimaado. Arrinkan arrin adag yaan laga dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.